cabsi badan ayaa ka dhalatay kadib markii xildhibaan ka mid ah baarlamaanka waddanka Kenya uu qori wata lagu dhaxarkay gudaha aqalka xilligaasi oo baarlamaanku ay dood sameeyeen. Waxa maalintii Khamiista ahayd baarlamaanka dalka Kenya ka dhashay cabsi weyn kadib markii gudaha baarlamaanka lagu arkay xildhibaan hubaysan oo qori wata. Xildhibaan Elisha Odiambo ayaa waxa uu ku wargeliyay afayeenka baarlamaanka inuu arkay wax u eg hubo kuna jira jaakada xildhibaan Maxamed Cali oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Yaali ee magaalada xeebta Mombasa ee gobolka xeebta. Afayeenka baarlamaanka waddanka Kenya Justin Maturi ayaa waxa uu Maxamed Cali ka codsaday inuu xaqiijiyo in uu hub wato iyo in kale. Iga raali ahaada, waan hilmaamay in aan hubkayga banaanka uga soo tago, waxaan ahay bini aadam, ayuu yiri Mr. Maxamed Cali kadib hadalka gudoomiyaha baarlamaanka. Mudane gudoomiye ii ogolow in aan isdhiibo, ayuu yiri Maxamed Cali kadib markii qaybta warbaahinta ee baarlamaanka ay kaamirooyinka ka fogaysay xildhibaanka. Waxaa isla markiiba Mr. Cali la weydiiyay in uu hubkiisa geeyo banaanka qaybta kaydka hubka sida uu sharciga baarlamaanka waddanka Kenya dhigayo, kaasi oo ah in xildhibaan kasta hubka uu wato iyo ilaaladiisa uu kaga soo tago banaanka kore halka loogu talagalay ee aqalka baarlamaanka. Afayeenka ayaa ku booriyay saraakiisha ammaanka inay feejignaadaan oo ay dhaqan geliyaan shuruucda, isaga oo arrinkan ku tilmaamay kormeer xun. Mudane Cali waxa uu ku dhaleeceeyay xildhibaan Odiambo in uu arrintan si khaldan u faafiyay, waxa uuna sheegay in ay tahay mid siyaasadeysan maadaama ay labaduba taageerayaan dhinacyo kala duwan oo iska soo horjeeda oo xaaladda siyaasadeed ee waddanka Kenya ka taagan xilligan ee murugsan. Xildhibaanada kale ee lagu magacaabo Milia Odiambo ayaa waxay sheegtay in waddanka siyaasad ahaan isbeddel badan uu ka jiro, waxayna ku talisay in la qaado tallaabooyin badan oo dhanka ammaanka si loola socdo xaaladda baarlamaanka iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada. Sharci dejiyaasha Kenya waxa ay ku kala qaybsan yihiin baaqyada socda ee ku saabsan wax ka beddelka dastuurka dalka Kenya iyo arrinta la xiriirta BBI-da oo muran badan ka dhalisay waddankan Kenya. Madaxweynaha iyo ku xigeenkiisi ayaa sidoo kale ku kala qaybsan iyaga oo kala raacsan dhinacyada ku kala aragtida duwan arrimaha la xiriira Building Bridges Initiative BBI, taasi oo dadweynaha Kenya ay siyaabo kala duwan u arkaan. Xaaladda siyaasadeed ee xilligan ka taagan Kenya ayaa ah mid cakira marka loo fiiriyo sida ay tahay guud ahaan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Madaxweynaha iyo ku xigeenkiisi waxa ay u kala qaybsan yihiin laba fikir, labadaasi oo kala ah in uu midna dhiirigelinayo taageerayana BBI, iyada oo uu lacaga kala duwan oo laaluusha waliba u bixinayo ay ka mid tahay midii toddobaadkii lasoo dhaafay loo ballanqaaday xildhibaanada dowlad deegaanada hoose ee baarlamaanada waddanka Kenya. Inkasta oo qaar ka mid ah ay meel mariyeen, haddana kuwa kale ayaa diiday iyada oo laba milyan loo ballan qaaday xildhibaan kasta oo dowladda hoose ismaamulada 47 ee waddanka Kenya ka jira. Arrintaas dadka qaar oo arrimaha siyaasadda indheendheeya waxay u arkaan inay tahay laaluush. Madaxweynaha iyo tiimkiisa iyo hoggaamiyaha mucaaradka aana ra'iisul wasaare hore waddanka Kenya Raila Omolo Odinga ayaa arrimahaasi lagu eedeynaya. Sidoo kale dowladda Kenya iyo dadka shacabka ee waddankan xilligan si weyn ayay isu fiirinaya, sababtu waxay tahay dadka shacabka marar badan oo isbeddelo lagu sameeyay dastuurka uguna dambeysay 2010-kii iyo faa'iidooyinka ay ka dhaxleen ayay isha ku hayaan. Hanaanka dowlad wadaajinta ee devolution-ka loo yaqaan ee waddanka Kenya dastuurkii 2010-kii uu ka hirgeliyay ayay dadweynaha iyaga laftoodu aysan micno badan u arkin sida uu u dhaqangalay iyo habka loola dhaqmay oo dhaqaalihii la daadajiyay dad gaara ama shakhsiyaad gooni ah uu guud ahaan gacanta u gal. Madaxweyne ku xigeenka waddanka Kenya William Samoei Ruto ayaa waxa uu isaguna la soo baxay ama uu daafuray xisbi la yiraahdo UDA, kaasi oo uu doonayo inuu ku loolamo doorashada 2020-ka la filayo in ay waddanka Kenya ka dhacdo. Waa dowlad isbeddelo badan soo martay Kenya, marka la fiiriyo hanaanka siyaasadeedna mid la isku halayn kara ma aha. Mar walbana maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ka jirta siyaasad kulul. Arrimaha yaabka iyo mucjisada la duniduna ka yaaban tahay baa waxay tahay in mucaaradkii iyo qaar ka mid ah dowladdii ay iswataan, qaar ka mid ah dowladdiina banaanka loo saaray oo ay ka baxsan yihiin oo ay ka soo horjeedaan xukuumadda qaybteed
iyo mucaaradka intaba waana ta ka dhaxtaagan madaxweena ku xigeenka iyo qaybta isaga taabacsan ee loo yaqaan tanga tanga iyo sidoo kale qaybta madaxweynaha taageersan ee loo yaqaan keelaweeke oo markii hore ka wada tirsanaa xisbiga jubilee oo ah kan talada dalka Kenya xilligan haya madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa waddanka Kenya ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa marba marka ka dambeeyay isugu jawaabaya arrimaha siyaasadda iyo culaysyada kala duwan ee waddanka ka taagan iyo kala fikir duwanaanshahooduna uu soo badanayo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin laba aflayaala kuwaasi oo dawladda mar amaanaya mar caynaya waxa uuna sheegay in arrimaha si wanaagsanayn dadka shacabka waddanka Kenya ayuu sheegay in arrimahaasi indhaha ku hayaan hadalkan oo baraha bulshada ay si weyn Kenyaanka uga jawaabeen ayaa loo arkaa in uu ula jeedo madaxweyne ku xigeenkiisa William Samoei Ruto oo ayna muddooyinkii u dambeeyay ba isku fiicnayn ku xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto oo isaguna deegaanka Kiambu ee ismaamulka Kiambu ku sugnaa ayaa waxa uu sheegay in uu u qalmo in uu noqdo hoggaamiyaha xilka ka bedeli doona madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta kadib marka uu dhamaado muddo xileedkiisa 2022 oo waddanka Kenya ay ka dhici doonto doorasho hubanti la'aan ah iyo jahada ay u socoto iyo waliba cidda ku midoobi doonta iyo kuwa ku kala tagi doona midna aan la ogeyn marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda William Ruto ayaa waxa uu dhamaan dadweynaha Kenyaanka iyo madaxweynaha waddanka Kenya xusuusiyay safarkii ay u soo wada galeen in ay madaxtooyada waddanka labadooda oo wada jira galaan doorashooyinkii 2013 iyo tii 2017 ka dhacday waddanka Kenya oo muran xoog badan dhalisay ahaydina mid ka mid ah doorashooyinkii Afrika ugu saameynta badnaa kadib markii uu madaxa cadaaladda ee waddanka Kenya David Maraga oo doorashadaasi u daaqada ka tuuray teedii koobaad ee dhacday 8 bishii August 2017 natiijadeedana uu ku tilmaamay mid musuq iyo waliba wax isdaba marin ay hareeyeen hadalka ku xigeenka madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu iimaanaya kadib toddobaadyo ay ka socdeen waddankan kulamo kala duwan iyo isu soo baxyo waaweyn kuwaasi oo lagu kala taageerayo BBI halka kuwa kale tan fikirka madaxweyne ku xigeenka ay taageerayaan ee ah mid ka soo horjeeda arinta la xiriirta BBI-da sidoo kale toqaar kamid ah xildhibaanada taabacsan madaxweyne ku xigeenka oo kulan ku qabtay toddobaadkii aan ka soo dhaafnay aqalka madaxweyne ku xigeenka ee Karen ee magaalada Nairobi ayna kamid ahaayeen Aadan Barre Ducaale oo horey u ahaa hoggaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka lagana soo doorto Garissa Township iyo sidoo kale senatorka laga soo doorto Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen oo isaguna horey u ahaa hoggaamiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka iyo xildhibaano kale oo hareerahooda taagan ay sheegeen inaysan taageeri doonin arinta BBI iyaga oo shacabka Kenyaanka iyo ra'iisul wasaare hore waddanka Kenya Raila Odinga uga digay in ay BBI micnaheeda aysan fahansanayn Aadan Barre ayaa Raila u sheegay in uu been u sheegay dadka shacabka Kenyaanka xilligana aysan daadiisu joogin xilligii beenta la sheegi jiray qaar ka mid ah ismaamulada waddanka Kenya lacag badan ayaa ka guydoona kuwa kale to dhaqaale badan iyo kuraas dheeraad oo dhinaca xildhibaanada ayay heli doonaan kuwa u dhaqaalaha ugu badan ka go'aya waxaa ka mid ah ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ama guud ahaan Northern Kenya sida Turkana Isiolo Marsabit Mandera Wajir Garissa iyo kuwa kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka soo jeeda goboladan ayaa si weyn u taageeraya BBI-da iyadoo dad badani ay isweydiinayaan sababta keentay in mas'uuliyiintani ay BBI taageeraan iyada oo shacabkooda iyo deegaanadooda ay dhibaatada ugu weyn ku noqon doonto sidoo kale too ismaamulka Kiambu marka la fiiriyo oo ka mid ah ismaamulada madaxweynaha familkiisu ay degaan ayaa waxa uu heli doonaa 20 xildhibaan oo dheerada isaga oo maab ahaan ama ballac ahaan ama weynanka ismaamulkaasi marka la fiiriyo oo hal deegaan baarlamaaneed oo ismaamuladaas aan hore u soo xusnay u leegyahay.